السلام عليكم داودي الكسور دواد ورالك غراتي في قدبادات كداون دونتان وحاكمي دا وجيغا فراد شركة دو سمريب وسطو صوفر مي مدحل الدولة دا فدرال كوة دولة قبل ديادا يقدوميها قبل كبنادر واسكم مري لا قدباد قاري لغوضا هاليو هدبا محييهم قدباد القمران سيهاي ورالكي قدن بيي ايينو دين هاينا سومالي لان وكاهد الشيحي صدا كده حلو صندلالك سومالي يكين يسطو سنة ولسفتين نيروبي قدوميها اقل كسري بارلمان كسومالي عبد حاشي وشيغي إن madaxweena farmaajo iyo qorqor ay u diideen inuu taga dhusamareeb kana qayb galo shirka halka ka socda dawladda ingiriiska oo ku goodisay inay cun qabateen saari doonto cid kasto oo hor istaagta geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo Mareykanka oo dib ugu soo celiyay ciidamadiisa gudaha Soomaaliya qodobada ay ku kala yaad ku daawan doontaan wararka Gaartay iyo UDR Group ay go dhameystiran isku soo noqod haboon daawada yar markii la waxad ku soo dhawaatan wararka Gaartay TV oo dhameystiran fadlan daawada hadii ay ku tahay xilliga salaada iska joogi daawashada warkan dibna u bilow salaada kadib daawashada warka aan ku bilaabaa sida hor dhac warkeena aad idin kugu sheegay ba magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug oo waxa si rasmi ah uga furmay shirka madaxda dowlada federaalka Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir shirka wada tashiga Dhuusamareeb oo ah wajigi afraad oo dhinacyadu ay isugu yimaadaan halkaasi ayaa si toos ah kaga socda xarunta madaxtooyada Galmudug ee Dhuusamareeb waxaana intii uu shirku socday diiradda lagu saaray caqabadaha ku hor gudban doorashooyinka Soomaaliya iyo ka gudbida sidii xal loogu heli lahaa qodobada la isku mari la'yahay ee ay isku hayaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaar waxaa shir gudoominaya shirka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya mudane maxamed cabdullaahi farmaajo iyadoo ay ka qayb galayaan ra'iisul wasaaraha dalka maxamed xuseen rooble madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari iyo qorqor madaxweynaha hirshabeelle cali xuseen guulaawe madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam Ahmed Madobe madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Lafta Gareen iyo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dane iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir Umar Finish waxa shirkan oo ay galmudugu marti gelinayso uu noqonayaa kii ugu dambeeyay ee dhinacyadu ay ku doonayaan inay xal ugu helaan xaaladda cakiran ee doorashooyinka Soomaaliya oo markii hore loogu talagalay inay bilaabato dabayaaqadii sanadkiina dhaafay ee 2020 balse lagu guuldareystay iyada oo madaxweynaha dawladda xafiiska joogta uu gabagabeeyahana iminka loo madlan yahay in maalmaha harsan bal un horay loo dhaqaajiyo arrimaha doorashooyinka maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa furitaanka shirka wuxuu ka sheegay inaan la aqbali karin dib u dhac dambe oo ku yimaada doorashooyinka Soomaaliya wuxuuna ka dalbaday dhinacyada dowlad goboleedyada siiba Puntland iyo Jubbaland inay la yimaadaan qorshe ay dalka doorasho uga dhici karto laguna fulin karo heshiiskii horay loo gaaray madaxweyne farmaajo wuxuu sheegay in heshiiskii lagu galay Muqdisho 17kii September 2020 uu ahaa mid ay ummada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba si weyn u soo wada dhaweeyeen loona arkayay xalka ugu dhow ay Soomaaliya doorasho uga dhici karto balse markii ay dhinacyada qaar diideen fulinta heshiiskaasi ay dhinacyada Soomaaliya taageere qaar kood ka niyad jabeen arrimaha doorashooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya wuxuu sidoo kale nasiib darro ku tilmaamay in maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe ay soo kala dhex galaan xubnaha beesha caalamka ee ka socda wadamada shisheeye arrinkaasi oo uu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa sheegay in Soomaalida oo kaliya iyo hoggaamiyashooda ay u taalo xal u helista xiisadda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dhaqaajinta hawlaha doorashooyinka waxaa shirka qodobada ugu waaweyn ee diiradda lagu saarayo kamid ah xubnaha gudiga doorashada ku jira ee la sheegay inay qayb ka yihiin nabad sugidda iyo madaxtooyada maamulka gudiga matalaya gobolada waqooyi xubnahooda Muqdisho lagu dooranayo oo ay isku qabsadeen gudoomiye Cabdi Xaashi iyo ra'iisul wasaare ku xigeenka wadanka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ciidanka dawladda federaalku ay geysay gobolka Gado oo Axmed Madobe uu ganaf ku dhuftay sheegayna in inta ay ciidankaasi gada joogan aanay wax doorasho ah ka dhici doonin Jubbaland Saciidan iyo Axmed Madobe oo si toos ah u matalaya garabyada mucaaradka ee dawladda ka soo horjeeda iyo saddex kamid ah maamul goboleedyada oo uu weheliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo la safan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha wadanka ayaa ku shirsan Dhuusamareeb wuxuuna shirku u muuqdaa mid weerar iyo weerar celis oo dhinacyadu ay isku mari laayeen wali furitaankii shirka oo kelmado kooban ay si isku mid ah uga jeediyeen madaxda dawlad goboleedyada ayaa xubno ka ag dhow madaxtooyada galmudug waxay noo sheegeen in durba ay xujooyin cusub la yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland kuwaasi oo doonaya in dib loo furo heshiiskii Muqdisho lagu galay 17kii September oo wax ka beddel lagu sameeyo hase yeeshee madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ee kale ee lagu xantay inay taabacsan yihiin fila Soomaaliya iyo madaxweyne farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa si cad u diiday in heshiiskaasi dib u eegis lagu sameeyo iyaga oo sheegay wadada kaliya ee furan inay tahay fulinta heshiiskaasi iyo sidii
sidii la isugu afgaran lahaa qodobada lagu muransan yahay ee kuraasta gobolka gedo xubnaha gobolada waqooyi iyo gudiga doorashada ee ay mucaaradku ka hor yimaadeen qodobada ay doonayaan Siciidan iyo Axmed Madobeen wax laga bedelo ayaa lagu sheegay in ay ka mid yihiin in dawlad goboleed kasta doorashadu ay ka dhacdo laba xarmood oo ay si weyn uga soo horjeedaan tiyo ay doonayaan labada madaxweyne ee Jubaland iyo Puntland in lagu soo koobo caasimadaha dawlad goboleedyada oo kaliya doorashada taa oo si gaar ah fursad u siinaysa maamul goboleedka Jubaland oo mid ka mid ah labada xarumood ee Jubaland ee loogu talagalay inay doorashadu ka dhacdo ay dawladda federaalku gacanta ku hayso magaalada Garbahaare oo xarun u ah gobolka Gedo ayay ciidamada dawladda Soomaaliya ee laga daabulay Muqdisho ku sugan yihiin halkaasi oo loo qoondeeyay in 16 kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya lagu doortay wuxuu Axmed Maxamed Islaam Axmed Madobe furitaankii shirka ka sheegay in Duulaan lagu yahay dawlad goboleedka uu isagu hoggaamiyo isaga oo rajo xuma ka muujiyay sida ay Soomaaliya doorasho uga dhici karto inta ay dawladda federaalku Duulaanka ku tahay Jubaland siiba gobolka Gedo dhinaciisa madaxweynaha dawlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa waxa uu ku eedeeyay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo in uu ka baxayo ballan kasta oo la galo isla markaasina uusan u diyaarsanayn in dalku uu doorasho aado hase yeeshee madaxweynaha martida loo yahay ee galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa rajo ka muujiyay shirka oo uu sheegay inuu guul ku soo dhamaan doono Qorqor ayaa qoraal uu ku daabacay barta uu ku leeyahay Facebook wuxuu ku sheegay in shirkan looga arinsanayo tabashooyinka hanaanka doorashada ee horey loogu heshiiyay shirka oo uu gudoominayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayuu madaxweynaha galmudug sheegay in uu rajaynayo maamulkiisa oo shirka marti geliyay inuu noqdo kii Soomaaliya xalka u keeni lahaa loogana bixi lahaa walwalka doorashooyinka ay dareemayaan shacabka Soomaaliyeed saamilayda siyaasadda iyo beesha caalamka waxaa kaloo madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug uu sheegay iyadoo oo laga anbaqaadayo dadaaladii dhul Samareeb 1, 2, iyo 3 iyo heshiiskii hanaanka doorashada ee 2020 ku dhexmaray dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya in shirka dhul Samareeb 4 uu noqon doono mid xal u keena ismaandhaafka siyaasadda shirka oo loo qoondeeyay inuu socdo 3 maalmood ayay ku dhamaadeen 2 maalin oo ka mid ah soo dhaweyn iyo isxog wareysi hordhaca oo ay madaxdu yeesheen iyadoo maalinkii 3aad ujeedada si toos ah loo gudagalay waxaana ilaha ka agdhow shirka dhul Samareeb ay noo sheegayaan in waqti dheeri ah loo baahan doono oo laga yaabo in maalmo kale lagu daro inkastoo madaxweynaha talada haya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ballan gaara la leeyahay jimcada soo socota oo 5ta bisha ah xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo uu sheegay inuu kaga warbixin doono xaaladda dalka Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay war ka soo saartay xiisadda ka dhaxalowsan dalalka dariska ee Soomaaliya iyo Kenya oo isku haysta arrinta la xiriirta xuduudka iyo xiisadda dhinaca badda oo horeba u taagnayd iyadoo ay Kenya Duulaan ku tahay qayb ka mid ah biyaha Soomaaliya xukuumadda Soomaaliland ayaa waxa ay ka hadashay marxaladda siyaasadeed ee ka taagan mandaqada geeska Afrika mowqifkeeda ku wajahan go'aamadii laga soo saaray khilaafkii u dhexeeyay Soomaaliya iyo Kenya iyo saluuga dawladda federaalka sida uu la muuqdo xukuumadda Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Yasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo warbaahinta gudaha Soomaaliland la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in gudigii dhexdhexaadinta ee loo xil saaray in uu xal ka gaaro xiisadda u dhaxaysa wadamada Soomaaliya iyo Kenya warbixintii ay soo saareen ay dhinacyada ku lugtay arrimaha siyaasadda Soomaaliya ku qanceen hase yeeshee warbixintaasi ay saluugtay dawladda federaalka ee Soomaaliya wasiir Faratoon ayaa sheegay in loo baahnaa in dawladda federaalka ee Soomaaliya ee fadhigeedu yahay Muqdisho in ay aqbasho warbixinta uu gudiga dhexdhexaadinta urur goboleedka IGAD soo saaray maadaama horeyba ay kalsooni u siisay gudiga loo xil saaray in uu xal ka gaaro xiisadda wadamada Soomaaliya iyo Kenya wuxuu wasiirku soo dhaweeyay sida ay dawladda Kenya ugu qanacday warbixinta ay gudigu soo saareen oo lagu sheegay in aanay Kenya wax faragelin ku hayn siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya isla markaana aysan jirin ciidamo ay si xad dhaaf ah u geysay xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya iyo maleeshiyaad ay taageedo oo Duulaan ku ah dawladda federaalka siiba balad xaawo wasiir Faratoon oo si gaar ah u soo hadal qaaday xiisadda siyaasadeed ee soo noqnoqotay ee geeska Afrika siiba tan Soomaaliya iyo Kenya wuxuu sheegay in mar walba Soomaaliland ay ku baaqayso wanaag wax kasta oo ku soo kordha wadamada geeska Afrikana ay rajaynayso in sida ugu nabdoon ee ugu fudud lagu dhameeyo iyada oo dhinac kasta la qancinayo wuxuuna sheegay in tabashooyinka ay dhinacyadu qabaan in la dhageysto ay mudan tahay haddana aysan ahayn in qodobada qaar laga been sheego waxaa kaloo wasiirku uu ka hadlay doorashooyinka isku sidkan ee la filayo inay Soomaaliland ka dhacaan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka wasiirka amuuraha
dibadda ee Soomaaliland wuxuu sheegay in doorashooyinkaasi iminka diyaar garowgoodu si xawli ah ku socdo ayna rajaynayaan in si nabdoon ay ku qabsoomaan dhinaca kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland professor Yasiin Haaji Maxamuud Xiir Faratoon ayaa guud ahaan shacabka reer Soomaaliland ku booriyay inay noqdaan shacab isku duuban oo qadiyadooda goonaysu taaga ilaashada kana fagaada wax kasta oo kala kaxayn kara waxa uuna kula taliyay inay meel uga soo wada jeestaan cadawga kasoo horjeeda Soomaaliland isagoo beesha caalamka ugu baaqay inay ictiraaf siiso Soomaaliland oo uu sheegay inay u qalanto inay noqoto dal madax bannaan maadaama muddo 30 sanadood ah ay ku naaloonaysay nabad iyo dimuqraadiyad doorashooyin xor ah oo shacabku ay u dareereen lagu soo doorto hoggaanka Soomaaliland wasiirku wuxuu sheegay in la joogo waqtigii Soomaaliland loo aqoonsan lahaa dal madax bannaan inkastoo baaqyadaas ay beesha caalamku dhagaha ka furaysatay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ku eedeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor inay ka hor istaageen inuu taga dhuusa Samareeb si uu uga qayb galo shirka halkaas uu uga socdo madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo ay weheliyaan siyaasiyiin ka soo jeeda gobolada Waqooyi ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxay uga soo horjeesteen shirka madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada uga furmay magaalada Dhuusamareeb gudoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in uu doonayay in shirkaasi uu ka qayb galo hase yeeshee aan la siin fursad uu ku tago Dhuusamareeb aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu sheegay in mar walba uu dhowrayo dastuurka dalka balse madaxweynaha dalka ugu sarreeya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ku tilmaamay in uu dastuurka jabiyay dhanka kale wuxuu wax laga xumaado ku tilmaamay in shirka oo uu ku wargeliyay inuu ka qayb galayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaari qorqor uu kala kulmay diidma qayaxan uuna qorqor u sheegay sida uu Cabdi Xaashi hadalka u dhigay inuusan iman karin magaalada Dhuusamareeb oo uusan ka qayb gali karin shirka halkaasi ka socda isagoo oo ku gaabsaday qorqor in shirku u dhaxeeyo oo kaliya madaxda dowladda dhexe kuwa dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay inuu fahamsan yahay in diidmada shirka Dhuusamareeb ay ka dambayso xurgufta siyaasadeed ee kala dhaxaysa madaxweyne Farmaajo isla markaasina uusan aqbali doonin natiijo kasta oo shirkaasi ka soo baxda qaasatan midda quseysa doorashada xubnaha kuraasta gobolada Waqooyi ee ka dhacaysa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya dhinacooda xubnaha kale ee ka soo jeeda gobolada Waqooyi ee shirka ku yeeshay Muqdisho oo warbaahinta la hadlay waxay ku eedeeyeen dowladda Soomaaliya inay si gaar ah u boobayso kuraasta Muqdisho lagu dooranayo ee gobolada Waqooyi gudoomiye hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iila Suleyman oo ay garab taagan yihiin xubno uu ka mid yahay wasiirkii hore ee warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa faahfaahin ka bixiyay mowqifkooda ku aadan shirka magaalada Dhuusamareeb waxayna soo bandhigeen dhowr qodob qodobada ay soo saareen ayaa kala ah in gudoomiyaha aqalka sare uu si rasmi ah ugu wargeliyay madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada inuu shirkaasi ka qayb galayo balse loo diiday in aan loo dhamayn ka qayb galka shirka magaalada Dhuusamareeb oo ay ka maqan tahay matalaada gobolada Waqooyi ee iminka loo yaqaan Soomaaliland in madaxda shiraysa ururada bulshada rayidka iyo beesha caalamkaba ay ugu baaqayaan in la isugu yimaado shir weyn qaran oo lagu badbaadinayo Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen waxaa kale oo xubnahan ay sheegeen in la dulmiyay gobolada Waqooyi ee Soomaaliland oo siyaasiyiintooda lagu baxdilayo magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya sida ay hadalka u dhigeen xubnaha ka soo jeeda deegaan ahaan Soomaaliland ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo uu ku jiro gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdullaahi gudoomiyihii hore ee maxkamadda sare ee Soomaaliya Ibraahim Iila Suleyman iyo wasiirkii hore ee warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye dowladda Ingiriiska ayaa markii ugu horeysay ka hadashay marxaladda cakran ee doorashooyinka Soomaaliya iyadoo oo ku goodisay in ay cunaqabateyn iyo cadaadis adag saari doonto cid kasta oo hor istaagta hanaanka geedi socodka doorashooyinka Soomaaliya iyo xasiloonida waddanka kasoo kabanaya colaadaha sokeeye ee Soomaaliya danjiraha dowladda Ingiriiska u fadhiya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya danjire Ben Fander oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka Soomaaliya ee weli khilaafaadku ka taagan yihiin rajada laga filan karo shirka Dhuusamareeb go'aanka dowladda Ingiriiska ee ku aadan xaaladda Soomaaliya iyo talaabada ay qaadi doonaan wuxuu danjiruhu ugu horeyn sheegay in shirka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ee uu iclaamiyay madaxweyne Farmaajo uu yahay furaha xalka u noqon kara ismarwaaga doorashooyinka Soomaaliya iyo khilaafaadka daba dheeraaday waxa kale oo danjiruhu sheegay in shacabka
Soomaaliyeed iyo xubnaha kale ee beesha caalamku ba ay dhowr jeer soo weydiyeen mowqifka dawladda Ingiriiska ee arrimaha Soomaaliya. Dinjiraha ayaa sheegay in arrinta la xiriirta doorashooyinka mustaqbalka Soomaaliya, cidda hoggaamiyaha loo dooranayo iyo qaabka loo dooranayaba ay u taala Soomaalida oo aanay ahayn mid qusaysa wadamada ka baxsan Soomaaliya ee Ingiriisku ka mid yahay. Ujeeddada kaliya ee dawladda England ay leedahay ayuu ku sheegay dinjiruhu in la sii aanbaqaado xasiloonida Soomaaliya, la xoojiyo la dagaalanka argagixisada, laga shaqeeyo sida ay Soomaaliya uga dhici lahayd doorasho hufan oo dhinacyadu ay u siman yihiin si aanay u wiqmin hanaanka kobcaya ee dowladnimada Soomaaliya. Dinjiruhu wuxuu sheegay in boqortooyada Ingiriisku ay mar walba taageerayso xasiloonida iyo hor u socodka Soomaaliya oo ay shacabka Soomaaliyeed ee wanaagsan ka garab siinayso sidii ay u dhisan lahaayeen dowlad ay ku kalsoon yihiin oo Soomaaliya ka saarta marxaladda adag. Dinjiraha ayaa sheegay in cid kasta oo ishortaagta in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho xor ah si loo sii aanbaqaado xasiloonida ay la kulmi doonto cawaaqib xun oo kaga imaan doona dhinaca dowladda Ingiriiska. Dinjiraha ayaa sheegay in shirka dhul Samareeb iyo heshiisyadii horey loo galayba loo baahan yahay in la fuliyo, cidii diidana la ciqaabi doono sida uu hadalka u dhigay. Wuxuu dinjiruhu si gaar ah u soo qaaday rajada ay shacabka Soomaaliyeed ka qabeen in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo Soomaaliya ka qabsoomi lahayd 2020-2021, balse aan suurto gelin kadib markii diidmo cad ay maamul goboleedyada qaar iyo mucaaradku kala hor yimaadeen doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya. Wuxuuse sheegay doorashada iminka lagu heshiiyey oo uu ku tilmaamay mid aan shacabka fursad wanaagsan siinayn in loo baahan yahay lafteeda in la fuliyo oo aan laga bayrin dhabihii ay horey dhinacyadu ugu ballameen. Dinjiruhu wuxuu sheegay in dowladda Ingiriisku ay doonayso xasiloonida iyo nabadgelyada Soomaaliya in aanay wiqmin doorashada Soomaaliya oo ku dhacda waqtigii loogu talagalay si xasiloon u qabsoonta. Wuxuu dinjiraha dowladda Ingiriiska ee Soomaaliya ku tilmaamay jawaabta ugu wanaagsan ee la siin karo kooxaha argagixisada ee markasta weerarada ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, isla markaasina ka soo horjeeda xasiloonida iyo nabadgelyada magaalooyinka Soomaaliya ee Muqdisho ay ka mid tahay. Wuxuu ku tilmaamay taageerada dowladda Ingiriiska ay siiso Soomaaliya mid aan wax shuruud ah ku xirnayn oo kaliya lagu doonayo in Soomaaliya ay ka dhisanto dowladnimo hana qaada oo la jaan qaada wadamada caalamka. Dinjiraha ayaa sheegay in qodobada ka soo baxa shirka dhul Samareeb wajigiisa afaraad ay si toos ah u dhaqangelin doonaan dhinacooda oo ay taageeri doonaan heshiis kasta oo dhinacyada dhexmara, isla markaana ay il gaar ku eegi doonaan cid kasta oo ku calaamadeysan inay hortaagan tahay doorashada Soomaaliya iyo xasiloonideeda. Fariinta ka timid dinjiraha dowladda Ingiriiska ee Muqdisho ayaa u muuqatay digniin loo dirayay hoggaamiyasha Soomaalida ee ku shirsan magaalada dhul Samareeb ee caasimadda Galmudug oo iminka xubnaha beesha caalamku ay il gaar ku hayaan, maadaama loo arkayo xubnaha halkaasi ku shirsan in dhammaantood ay leeyihiin dana gaar ah oo ay damacsan yihiin inay ka horumariyaan danta guud ee qaranka iyo xasiloonida Soomaaliya. Mareykanka ayaa ciidamo cusub keenay Soomaaliya xilli xafiiska loo dhaariyay madaxweynaha cusub ee Mareykanka Joe Biden. Taliska isku dhafka geeska Afrika ee Mareykanka ayaa sheegay in mas'uuliyadii ay ka saaran tahay la shaqeynta saaxiibada bariga Afrika sida Soomaaliya, waxa uuna ku dhawaaqay in uu diyaar u yahay kahortaga qatar waliba oo soo korodha iyo sii wadida dagaalka ka dhanka ah kooxaha argagixisada. Qubro ka tirsan ciidanka Mareykanka ee taliskan ku jira ayaa ka qayb galay soo bandhigista dhoola tuska ciidamadan kahorinta aanay ka soo safrin waddanka Talyaaniga oo aysan u soo boqolin dhanka Soomaaliya. Qayb ka mid ah soo bandhigooda ka jawaabista dhacdooyinka degdega ah ayay ku qabteen garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Muqdisho 20-21 Janaayo 2020 oo waqti ahaan ku beegan xilligaasi maalmo kadib markii ciidanka Mareykanku ay isu diyaariyeen in ay ka xirxirtaan Soomaaliya. Qorshaha Mareykanka ayaa ah in ciidankan uu fulin karo hawlgal ballaaran oo dhinaca militariga ah, ilaalinta xarumaha diblomaasiyiinta, gargaarka bini'aadanimada, kahortaga musiibooyinka, ilaalinta shaqaalaha samafalka, la shaqeynta taliska Mareykanka ee Afrikom iyo saaxiibada Soomaaliya. Mareykanka ayaa dhaqdhaqaaqan ku leh 173 askari oo ka shaqeynaya xasiloonida iyo nabadgelyada dhammaan dhinacyada geeska Afrika ee wada shaqeyntu kala dhaxayso sida lagu yiri qoraalka ka soo baxay taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika. Ciidamada Mareykanka ee Soomaaliya ka joogay waxaa lagu sheegay in ay tiro ahaan gaarayeen 700 ilaa 800
boqol oo askari waxaana lagu saaray amar ka soo baxay madaxweynaha 49aad ee Mareykanka Donald Trump walaw madaxweynaha cusub ee xafiiska loo dhaariyay Joe Biden uu ka shaqeynayo in ciidamada Mareykanka dib loogu soo celiyo Soomaaliya waxa inta ku dhann wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida aad ka daawanayseen Gaartay TV